bismillaahi raxmaan iraxiim assalaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu wacaan oo wanaagsan saaxiibayaal kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka oo xilligaan oo kale ad ugu barateen warbaahinta araann somaali t v qodobada daawo doontaan waxaa ka mid ah faahfaahiino kasoo baxaya qarax lagu bartilmaameysaday maqaayad ku taala magaalada muqdisho haddaba khasaaraha ka dhashay qaraxaas ayaan eegi doonaa madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani oo sheegay inuu garab taagan yahay hogaamiyaha jubbaland si uu u qabsado doorasho uu isagu xoru yahay puntland oo shaqadii ka joojisay hay-ad ka howlgasho deegaanada maamulka sc khaatumo xildhibaanada labada aqal oo ansixiyey xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii labada kun saddex iy labaatanka dowladda federaalka soomaaliya oo tababar u dirtay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska soomaaliya qodobadaas oo faah-faahsan ayaad ku daawo doontaan saaxiibayaal hase yeeshee muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro sheergareysi u gaaro saaxiibo badan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aada u hesho wararka iyo macluumaadka ugu dambeeyey ee aan halkan soo gelinno aan ku bilaabay warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay gudaha magaalada muqdisho gaar ahaan degmada kaaraan ee gobolka banaadir kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac qarax oo ahaa miino ayaa si gaara wax uga dhacay xaafada caligeedi waxaana lala beegsaday maqaayad ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo ku shaaxayay halkaasi ku dhowaad shan qof ayaa ku dhintay qaraxan halka ay ku dhaawacmeen ka tiro kale oo intaasi kasii badan sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaalaha sidoo kale waxaa burbur xoogan uu soo gaaray goobta la qarxiyey oo ah maqaayad ay lahaayeen dad ganacsata ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale gaaray halka uu qaraxa ka dhacay waxaana ay sameeyeen baaritaan dheeraad ah oo ku aaddan qaraxaasi miynadan lala beegsaday maqaayadan ku taalla degmada kaaraan ayaa ku soo aaday xilli maalmaha dambe ay muqdisho ka dhacayeen falali dikoha amniga sida qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ay ka dambeeyaan maleeshiyaad ka tiirsan al-shabaab weerarkii ugu dambeeyey ee uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa waxa ay dhowaan kooxdu la beegsatay maqaayad ku taala kasoo horjeedka iskool balosiya ee magaalada muqdisho kaas oo ay ku dhinteen askar iyo dad kale oo shacaba مدحوينها بنتلان سعيد عبد الله الدني أي شيء إن أي تاجر سيهين مدحوينها جبلان أحمد محمد سلام أحمد مدوبة إنه قبض ضد دورشه وما ملكي سو مدح بناي هاي وحربنا إن هل كان عن كعدة إنه إن جرب يصير وكل جاشان إن هاي جبلان أو جوسته إن أي دورشة إذا سيدا شرعية ين ذا أمكوا يهاي أيكو قبضته waxaan ku boorinayaa guddiga doorashada jubbaland in ay qabtaan doorashada jubbaland ayuu yiri madaxweynaha puntland saciid cabdilaahi dani madaxweyne dani ayaa sheegay dowladda federaalka soomaaliya in aysan awood dastuuriya u lahayn in ay soo farageliso doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya wuxuuna sheegay in madaxda soomaaliya ay isku dayaan in ay laalaan dastuurka ay leeyihiin dowlad goboleedyada dani waxa uu sheegay in dowladda federaalka soomaaliya aanay dooneyn in doorasho qof iyo coddaha laga qabto soomaaliya wuxuuna sheegay in qorshaheedu uu yahay in dowlad goboleedyadu taabacsan loo kordhiyo muddo sanada si ay uxalaaleysato muddo kororsi waxa uu sheegay dalku in uu qhatar wajahayo haddii madaxda dowladda aysan ku soo laaban xindaabka sharciga sidoo kale waxauu ugu baaqay labada aqal ee baarlamaanka inay ka doodaan xaaladda uu dalka marayo dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka puntland eliyaas cilmi lugatoor ayaa si rasmiha shaqada ugu joojiyey all ride international oo ka mid ah hay-adaha ka howlgalaa magaalada lasanood kadib markii lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay xeerka puntland shatigii a hay-adan ay ugu shaqayn jirtay puntland ayaa lagala noqday sida uu sheegay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka elyaas cismaan lugtor go-aankan ayaa lagu ogeysiiya hay-adaha unisef iyo w f b kuwaas <muchos> oo taageera mashaariicda ay hay-addan ay ka wado gobolka sool puntland ayaa kula talisay unisef w f b iyo sidoo kale hay-adaha kale ee la howlgalayaasha inay joojiyaan wada shaqeyn kasta oo socota ama mustaqbalka eeay la yeelan doonaan hay-adda la yidhaahdo onligte international oo gudaha gobolada puntland ka shaqeysa dhinaca kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare cabdulaahi xirsi timcadde ayaa ka horyimid go-aanka puntland wuxuuna sheegay in cid aan maamulka s s khaatumo ahayn in aysan hay-adda all right ka joojin karaynin shaqadeeda hay-addan oo ka howlgasha s s khaatumo cid aan maamulka s s khaatumo ahayn oo deegaanka ka saari karta ma jirto waxayna ugu lexjecelo badan tahay kuwa boorka isku qarin jiray hadda se bannaanka iskeenay hay-adan way joogaysaa waana la difaacaya ayuu yidhi timcadde dhowaan ayay hayd markii maamulka khaatum uu ku eedeeyay puntland inay fargelin ay ku heyso arrimaha gudaha ee maamulkooda puntland ayaa dhowaan mas-uuliyiinta u magacowday deegaano hoos yimaada gobolada sool xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa ansixiyey xisaab xerirka miisaaniyadda sanadkii labada kun saddex iy labaatanka waxaana ogolaaday boqol lixdan iyo toddoba xildhibaan saddex xildhibaan ayaa diiday waxaa ka aamusay ma jiraan xisaab xerka ayaa waxaa kasoo wada shaqeeyay guddiga maaliyadda ee baarlamanka labada aqal ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya guddiga ayaa warbixin ku aadan xisaab xerka looga dhagaystay ka hor intaaan la ansixin dhinaca kale taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed sarreeye guuto asad cismaan cabdulaahi ayaa sagootin rasmiya u sameeyey leyli saraakiisha oo muddo sannad ah tababar ugu maqnaa dalka masar saraakiishan oo dalka dib ugu soo laabtay si ay daraasado la xiriira waxbarashadoodu ay u sameeyaan ayaa hadda mar kale dib ugu laabanaya masar si ay usii wataan waxbarashadooda taliyaha ayaa kula dardaarmay in ay si huufan ay ugu faa'iidaystaan tababarka inta muddada harsan wuxuuna sidoo kale u rajeeyey inay si guul ahay ay ku dhammaystaan tababarkooda si ay ugu adeegaan qaranka soomaaliyeed isagoo xirfad iyo aqoon sare leh ugu dambayntii baraha bulshada ayaa waxaa ka dhashay caro aada u xogan kadib markii wasiirka qoyska ee soomaaliya jenaraal bashiir maxamed jaamac uu barta ex uu ku wadaagay sawirro isaga iyo nin kale oo ka mid ergada soomaaliya u matalaya shirka qaramada midoobe ee arrimaha haweenka fatix absiye oo ah qora soomaaliyeed oo caana una dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha ayaa b b cda u sheegtay waa dhegalla-aan in dowladda soomaaliya ay safka hore ay kaga jiraan rag kuwaas oo matalaya shirka arrimaha haweenka sargaal sare oo ka tirsan shaqaalaha rayidka ayaa b b c da u sheegay in laba haween ah ay sidoo kale ka mid ahaayeen wafdigii soomaaliya ee afarta xubnood ka koobnaa ee ka qaybgalan munaasabadan oo looga hadlayay arrimaha haweenka nabadda iyo amniga taas oo ka dhacaysay magaalada new york balse sawirka uu wasiirka baraha bulshada uu ku wadaagay kama aysan muuqan labada haween tirada guud ee kasoo qaybgeliyaasha munaasabadan waxay ahaayeen boqol sagaashan iyo toddoba ergo kuwaas oo ka kala socday kontan iyo toddoba waddan balse ragga waxay ahaayeen kow iyo labaatan keliya halka inta kalena ay dumar ahaayeen sawirka kooxdan ee laga soo qaaday xafladdan oo la qabtay horraantii toddobaadkan ayaa dood ka dhalisay baraha bulshada soomaalida iyadoo dad badan ay sheegeen in dowladdu aysan si dhaba ugu qaadan arrimaha haweynka sawirro dhooraha oo laga soo qaaday shirka ayaa lagu soo bandhigay barta ekis oo horey loo oran jiray twitter mid ka mid a ayaa muujinaya jenaraal jaamac oo la socda la taliyihiisa xildhibaan iyo wasiir hore cabdulaahi goodax barre halka sawir kalena uu muujinayay howlka kulanka oo uu fadhiiyo nin kale oo b b c da loo sheegay in uu gacanyaro ahaa labadan hablood ee soomaalidaah ayuu sheegay in ay kala haayeen imaan elman oo ah sargaal caana oo ka tirsan ciidanka milatariga iyo sacdiye maxamed nuur oo ka tirsan shaqaalaha rayidka ee wasaaradda doodan baraha bulshada ayaa dib ugu soo celiyay dalaciynta go-aankii dowladda ee bishii luulyo ee looga hadlayay wasaaradda oo markii hore ahayd wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo loo bedelay wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ومركي جنرال جامع او سرقال سرى وكاتر سن عيدن كحوق الدالكا او حيل اي كمي ديهين هو كسردون كي عيدن كاسلوب تسوق ابتل لو مقع عبا حيل كوزار الدن دو صومري دي باتو ين هدقالي دي سوكاية دبا دور مهيمة كعيار ايا دي انت بدن وحا اي قلي دور هوقامين ايد وحا نريح كقيب قل كودة سياسة دا iyadoo taasi ay jirto ma jiraan haween badan oo ku jira mansabyo saameyn leh oo dhanka siyaasaddaah qaar ayaa difaacay dowladda iyagaoo sheegay in aanay waxba u arag in nin khibrad leh uu hoggaamiyo wasaaradda qoyska laakiin codadka kuwa ku baaqaeya in si xooggan ay ugu muuqdaan jagooyinkan dowladda ayaa sii kordhaya waxaana jenaraal bashiir uu sheegay in wasaaraddu ay ku dadaali doonto sidii haweenkay door muhiim ah loogu siin lahaa mustaqbalka tan iyo kulanto dambee nabadgelyo